dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. walow dowladda ay sheegtay in Soomaaliya ay ka qabsoomayso doorasho oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha, lama caddeyn nooca la qabanayo ee doorasho. hase yeeshee, kol hore waxay dowladdu shaacisay in Soomaaliya ay ka qabsoomi doonto doorasho qof yocda. ma muuqata dardargelin ku aadan arrimahaasi? qorshe caynka ayay dowladda Soomaaliya damacsan tahay. waxay ka shaqaysaa labada sano ugu horreeyay mataqaan haddana iyagada u gaar ah labada sano ee dambe xigeen waxay ka shaqeeyaan sida iyagu ay ku soo laaban lahaayeen. meesha waxaa ka baxaysa marka in dalkii doorasho qof yocod oo raalli laga wadaayo oo daacad laga yahay dalkiina uu galo waa sidan haddana haysata waa iyadoo 6 bilood muddo ka yar ay dhiban tahay, baarlamaanka u dhiban tahay, xukuumaddiina 7 bilood ay u dhiban yihiin, ayaa shaki waxaa laga qabaa. ma muddaa lagu daraya, ma doorasho qof yocod ma dhici karto. 2 sano ka hor baa dadku waxay aaminsanayeen doorasho qof yocod inaysan dhici karin. marka waxaan aaminsanahay in dowladdu ay ka gaabisay, gaabiskuna dhinaca dowladda uu ka yimi. dowladdu mar kasta waxaa lagu eedeeyaa dib u dhac ay ku sameyso doorashada la filayo, iyadoona hadda siyaasiyiinta iyo sidoo kale xisbiyada muxaafadka iyo kuwa mucaaradkaba ay soo dhaweeyeen hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka. ra-iisul wasaaraha xalay hadalka ka soo yeeray horta aad baan u soo dhaweynaynaa. soo dhaweyn kadib haddana waxaan rajaynaynaa ka xisbi ahaan in dalka doorasho qof iyo cod dalka la gaarsiiyo, iyadoo aysan muuqan jidkii lagu gaari lahaa qof iyo cod. marka ra-iisul wasaaraha xalay hadalku yiri aadbaan runtii usoo dhaweynaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay dowladdu inay aad uga gaabisay dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. cabdiraxmaan saleebaan, jaamac gudoomiyaha xisbiga shacabka ahna xogeeyaha guud ee dalada hiigsi, ayaa carabka ku dhuftay in dowladda aan laga aqbali doonin muddo kororsi. extension ma imaan karo, mana la keeni karo, sharciga dastuurkana kuma qorna in muddo kororin dowladdu ay xaq u leedahay. baarlamaankuna xaq uma laha inay extension sameeyaan, waxaa haraan maqdacawa. marka waxaan leenahay dowladda afurayna waa inay xisbigeeda la timaada, xisbina ay samaysataa si dadka iyo dalka iyo shacabka ugu aaminaan, mucaaradkuna ugu kalsoonaadaan. gudoomiye ku-xigeenka xisbiga tir cabdulaahi maxamed aadan salaamullahna sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hiigsi dhankiisa ayaa tilmaamay in tani ay tahay guul usoo hoyatay shacabka soomaaliyeed haddii ra-iisul wasaaraha dalka uu ku dhawaaqay in doorasho dalka ay ka dhici karto. diiba prime ministerkii dalka uu yiri doorashaa dhacayso by any means uruufo kastoon ku jirnaba waa arrin runtii qof kastoo soomaali ah gudaha iyo dabadda meel uu joogaba uu soo dhaweynayo. annagana runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhaweynayno. mar kale salaamullah, dowladdu waxay ugu baaqay in xisbiyada ay u ogolaato qaabka doorashada dalka ay ugu qayb qaadan karaan. dowladda marka ayadu ayaa laga rabaa inay platform siiso u ogolaato ay xisbiyada ay ugu qayb qaataan doorashada ayadaa laga rabaa. dowlad goboleedyada dalka qaarkood waxay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexeysay guddiga doorashooyinka madax bannaan, balse waa muhiim in la helaa heshiis siyaasadeed, sida waxaa yidhi Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare jaamacadeed una dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka. maadaama ay joojiyeen la shaqaynta ee guddiga doorashooyinka madax bannaan, waa in loo helo dib loo helo kalsoonidooda. si kale haddii loo dhigo doorashada noocay doonto labada noocba, hadday noqoto midii la dhahayay waa doorashada tooska ah oo hal qof iyo hal cod ah, iyo hadday noqoto for midii kaleeto dad baneed oo aanan jeclayn, si kastaba ha noqoto waa in la helaa heshiis siyaasadeed iyo golo loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, xisbiyada, iyo hadday jiraan dad aan laga maarmi karin oo technical expert ah. doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo waa inay noqotaa mid lagu yareynayo laaluushka, sidaa mar kale waxaa yiri Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur. doorashadan soo socota waa inay noqotaa doorasho lagu yareynayo laaluushka. haddii laaluushka la yareeyo waxaa soo baxaya xildhibaan fiican, isla markaasna deegaanada iyo dadka aan looga maarmin haddana lala macaamiltamo. marka almost waa iska 50-50. carabta waxay tiraahdaa maa laa yutra kullu laa yutra kullu, wixii aan dhammaan la qaban karin dhammaan lagama tago. faadumo cabduqaadir xasan, telefishinka shabeelle, magaalada caasimadda ee muqdisho.